autismku ma ahan cudur ee waa kala duwanaansho, ayuu yidhi Kariim bin Cabdulsalaam oo ah da'yar Maroukaan ah oo qaba xanuunka autismka, kaas oo shahaadada doctoraga ka qaatay jaamacadda Maxamedka Shanaad ee Rabat, isagoo intaa ku daray in naafanimadu aanay ahayn caqabad balse ay tahay mid dhiirigelinaysa dadka go'aansada inay gaaraan dalabaadka ugu weyn. Bin Cabdulsalaam waxa uu intaa ku daray, waxaan nahay dad go'aan leh, naafanimaduna marmarsiyo uma aha daciifnimada iyo guuldarrada, laakiin waa fursad daba oo heer sare ah iyo ka hortagga dhibaatooyinka. Bin Cabdulsalaam oo ku istuun jira waxa uu shahaadada doctoraga ee xagga caqiidada iyo diimaha samaawiga ah ka qaatay kulliyadda adabka iyo culuumta bani aadamka ee jaamacadda Maxamedka Shanaad ee magaalada caasimadda ee Rabat. Bin Cabdulsalaam waxa uu sheegay in tani tahay guul cilmiyeed oo uu gaaray, ayna muujinayso in qofka qaba autismka uu awood u leeyahay inuu abuurto mustaqbal oo uu helo shahaadooyin cilmiyeed oo dadka awooddooda caafimaad tahay mid buuxda aanay awoodin mararka qaar inay gaaraan. Bin Cabdulsalaam waxa uu tixgeliyey in tijaabadiisa shaqsi ahaaneed ay tahay mid u taagan fariin dhiirigelin ah oo loogu talagalay dhammaan dadka la nool autismka iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba, si aanay meel ugu xirmin caqabadaha oo ay bixiyaan duruus cusub oo ku saabsan dulqaad iyo go'aan qaadasho. Isagoo ka hadlayay safarkiisii waxbarasho iyo caqabadaha uu la kulmay, Bin Cabdulsalaam wuxuu yidhi, waddadu ubaxyo ma daadsanayn, waxaana la kulmay dhibaatooyin dhowr ah marxaladihii hore ee waxbarashada. Waxa uu intaa ku daray in arrintu isbeddeshay markii uu shahaadada jaamacadeed qaatay. Sida laga soo xigtay warbaahinta Morocco, Kariim Bin Cabdulsalaam wuxuu ku qaatay shahaadada darajo sare. Ma jiraan tirakoob rasmi ah oo lagu sameeyey tirada dadka uu cudurkani ku dhacay dalka Morocco, balse ururada rayidka ayaa ku qiyaasay kumanaan ruux. Caqabadihii kala duwanaa ee uu la kulmay saameyn kuma yeelan go'aankiisa iyo rabitaankiisii ahaa inuu guul gaaro. Waxa uu awood u yeeshay inuu ka gudbo dhammaan dhibaatooyinka uu dhammaystirto dariiqiisii waxbarasho. Sidaas ayuuna ku noqday qofkii ugu horreeyey oo da'yar ah oo u dhashay Morocco oo qaba xanuunka autismka ee qaata shahaadada doctoraga.